السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي ذا قيمة إقاياه بدن سوء لبادة إن الله يهم مير والبوء الجوكتان وحايدا كتل بنا لايك تينا يقول يري قلسان صاحي بدا طلو نقول عسمنا سبسكراب كا إسكسارة دانالكا لايك تانا فيديو ويسعو ستار دالين يارو إسكسارة آدا وما يسمتين كلهم كهد نوصل لما هذا من جستر سيتي إيه لستر ما دام وها أسبوع عن أسبوع اللي ويتا بنات وريال كبير مرليق وكلهم كوغو هرايو من جستر سيتي ما توالو قمبر ديكتاي رير أرسنال رير ليفربول رير جلس ريال يونايتد لما كلهم كسديت ساعي برسوغ الوالي ودى السوقاء لكن مانشستر سيتي كوحاها قمبر كان الله ديكن كريني كجرتا قيبتي كوواد ماركي قمبر كلا ديكتا مانشستر سيتي أو هافتام كلاستا إيو مانشستر سيتي إيه نيل نيل إيه كل ما تطمان معارض بريمير ليج ونوال اسبوع دي هو انتهي ارسنال او هوغان كلا غلو ريغاي هاف تايم كي ماركا لو سو لابتي مانشستر سيتي كونتون اي 6 دقيقه ماركي مريسبا كيفين دي بروين ايا جول بلوزون او قروح بدن او دليه هلكي جول اي لستا كدلسي او نو كوي كو هوغامي كيفين دي بروين ايا 3 دبعود 3 بوينتس اي كلين شيت بو قادتي وحين هوغان كا قبت ارسنال حل دبع ارسنال وحين كبر سوينا كولنكا اي لديليسو نيتنهام هذا هو هوغان كسي هوغامين دونا مانشستر سيتي جلسي ليفربول امانتود واي ديلايان لكن كلن كان محاكا برانا صاحب يال كلن كان محاكا براناي بيبا غارديولا وحا اوماليسا وايهان اما بشيان هذا لسود افا مالين بينو شحك ديلاي هذا جامبيون ليغ شح غونيو كو ديلاي مانتنا شح غونيو كو ديلاي ولي شحدان مانتو كو ديلاي اسبوعي ان سو دافنا شحدي كو ديلاي معلن كليفربول يوردن كلوبي هي شحداس مانتو كو ديلاي qaab ka hor marka maxaad diiday in Man City ay Leicester gool u diido Leicester City harto difaaceeda boxkeeda ku ekaatay halkaas gool xitaa hadii Leicester qaybta labaad aysan ka soo bixi lahayn difaaca uu caadi inuu la leeyleen ibir ibir ciyaartan ama barbaro way ku dhamaan lahayd ee Leicester aan oo fududeysa qaybta labaad macallinkana qaybta bedelka ciyaartooda wax badan u sheegay half ka hor sidii loo dheelay iyo half ka dambe sidii loo dheelay ciyaartooda xitaa meelaha ay kala taagnaayeen dabcan waa isbedelaan macallinku wuu dareemi karaa meeshu qaldka ka jiro half ka hor markii ever lagu kalmaray oo reer Arsenal ay gambar ka tartiib u dhigteen Kevin De Bruyne ayaa konton iyo laba daqiiqo markii mareysay gool qurux badan u dhaliyay oo Bruno waliba oo Jagger leh lagu galay kulankan wuxuu noqday kulankii ugu horeeyay ee xilli ciyaareedkan oo dhan wax jaala ayadoo la bixinin intu bilaado oo dhamaado Manchester City tababaraha Manchester City kulankeeda garsooraha dhexdhexaadinay xitaa baragshar badan ma ka baxay asoo si fiican u dhididin la ciyaarta dhamaanay because ciyaarta 107 positionka Manchester City ayay haysatay galabta mideeda kala saaxiibyal waxa amaan mudan 108 ah goolhaya Manchester City oo 20 daqiiqo ugu dambeeyay markii Pep uu bixiyay Akanji oo keenay diyaas qalad badan aan dhacay maxaanika ee dhabarka ma haari magwa ku soo dharbaxaan is dhah Bruno markii horna madax ugu dhacday markale dibna kurkur ugu riday diyaas ma kululaanay ilaa moqta xidig markuu kululaanin wax walba uu sameenaya galabta waxa mideeda kala amaan aamudna ee goolhayaha Manchester City Anderson marka maanta wuxuu isku bedeli rabtay sheekada Belgian u dhiibay Belgian ka qaado Euro Telemanis asagana Belgiumeso waa ogtiin Bruno uu soo duubo dhac Alisson oo ku sii kaasa duu dhalla ciyaartan barbaray ku dhamaaleed markaas aan badareeyay ciyaarta inay barbaro ku dhamaan rabto iyo tagdhe kooxaha hal gool iyo eber maalmo walba ku badiyo wallahi baragshar kuwaas caadi ahaa ka degaayo marka saaxiibyaal een hal gool iyo eber aan ku soo qaadanay een Leicester garoonka Kimba Kingka Bow Stadium waa dhib badan yahay een Manchester City maxaad isleedahay qaybta hore maxaa ka qaldana harto wiilkan Alvarez ay dhahayaan hadda ila aragta qaybta committee waa ku soo sheegi kartaa cunuga 108 back up way oo haalno back up u yahay een ciyaarta qaybta horeeto Gundogan iyo Alvarez ma muuqanin qaybta labaad macallinka xogaa wax u soo sheegay shabaqadana muuse aan gaarin bedel lagu bixiyay waxa lagu soo bedelay Philip Foden oo asagana wax saasa garoonka ka qabanin laakiin man of the match ciyaarta labada nin ee isku qabsatay waxa ahaayay goolhayaha Anderson iyo Kevin De Bruyne oo gudambeena Kevin aan qaat maadaama halka gool Manchester City ay ku badisay oo ay ugu dhaliyay Kevin De Bruyne markii xil ciyaareedkan soo eetaa Pep wuxuu taagan yahay dhaawaca ku jiro ninkaaneen fidma aha performance-kiisa ugu fiicnaa kuma jir marka ninkaan De Bruyne dhahayaan oo 9 gool caabi oo dhowr 8 gool camal 6 gool camal dhaliyay adoo performance-kiisa ku soo laabtay meel aan ka galeyna mana qaano Chelsea iyo ay dheelanayeen kan Brentford way dheelayaan Liverpool way dheele Arsenal baragshirku ugu weyn ay ku saaran yahay xitaa dhaawaca galay difaacooda Gabriel Magalhaes aan maqan
marka wa arkayna Michael Arteta ay kan waxa la imaadaan Citizen kan hal dhibic ay ku qabteen lagama joogi karo muqaal ay idin soo duubay like saar share gareya wixii raayiina qaybta commenting nagu wada saxib aad u maasantiin kulamada kale hadho no soo dhamaadana wa isku soo laaban doona wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh guul iyo gabnimo ku dhinta reer Manchester City gambarna la idin ma dhigi karo mucaaradka markay soo fadhiistaan leeba adiga ka cadiin bano saas filin horror u sheedaysin adinka.